كولومبوس waxa maanta lagu qabtay kulanad muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed ee Ohio kaas oo daarna wacyi gelinta waalidiinta iyo caruurta wax ka barata gobolkan Ohio masjidka Al-Rahma oo soo abaabulay barnaamijkan waxa uga gol lahaayeen helida bulsho ka badqabta halista qoomaloodka oo iminka xawaare sareeyo ku socda gudaha Mareykanka marka laga hadlayo goobaha waxbarashada والدين علومو دلن يروغان عسو تهوين عرور يقيبها برشادة ياسيو وين وغاسو قيب غلا واحانا لغو قبطي برحاد مسجد كاسي انت بدادات كي كهلا عياكا سينا ورور كها يستواري الدين بدن يولي بهالستو كو حيران وبدكودا واحانا لموجي ياسيد اللوغو بيهان يهلستو اسكولا كمدح بنان دولادا برشادة ندقالة هيدا اي لبحضو كوور قب كوالي كاي وبدكودا يهلستو حوغاها لحريرا المهو دندكسيادة واح برشادة وموضوع ugu muhiimsan ee la isku raacay arurta Soomaaliyeed ee ku dhalatay ama ku kortay Mareykanka waxay la mid yihiin aleel bad lagu tuuray waxayna qaar kood la kulmayaan dhibaatooyinka daroogada gaangiska iyo wixii la mid ah taasoo sababtay in qaar kood xabsiyada ay galaan barnaamijkii maamulka iyo ardayda masjidka Al-Rahma ee Columbus ay soo abaabuleen waxa uu dhacay sida tan Muhammad Taah Al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa in salaama ya dhamaantiin salaamullaahi alaykum ورحمته وبركاته. كسر وهذا حفلة دي أنا ما تقبل سنين إن قبلنا إن سيد عددنا أهيد بمحن كفر فرنا إن قرآن كي كريم كأها أو أن مناسبات كستا إيو حفلة كستا بمحن كفر فرنا جرني ولكن إن شاء الله قرآن كنا محن كفر فرها يا معلم أحمد عبد الله معلم تفضل مشكورا ومأجورا ولما جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أظهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد موضوع عيق ما أنت وحيقون تنيهي ما دام أنه هاي مجتمع يبلشا إلى هاي كبيري لو كان قربها inaynu had iyo jeer ahaano dad iska warqaba iswacyi galiya xaaladaha ku soo kordha had iyo jeer iska wareysta isla markaana go'aan ay u mideysan yihiin iyo tala ay u dhan yihiin ka wada qaata waa shayga waajibkan ugu aweeyaan dadkii hore waxay oran jireen wada joogna looma tala la aado kala tagna looma dardaaran la aadaa la oran jiray marka intii wada joogtaaba inay iswareysato oo yiraahdo war maxaa inoo yaala maxaa inagu soo kordhay maxaynu tilaabooyin hayno u baahanahay inaynu waxa sunu soo kordhay inaynu ka qaadano dhibtaase uga hortagnaa mujtamaac ayaga hadii ilaahay halkaan ugu beereysaynu u badbaadina in la iswaydiyo waajib waay marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxa marka laga maarmaana hadaynu dadka iyaga waaweynahay de sida badan waxaynu ku soo barbaaray dhulkii hooyo waxa laga yaabaa diin ahaan iyo dhaqan ahaan inaynu in badan u badbaadno luqada yadiiba dhaqan diinta yadiiba dhaqan dhaqankiiba noo dhaqan waayaanu soo joognay laakiin dadka anaga naga beermaya ama jiilkan dambe ee maanta waxa weeye halkan joogaa waxa laga yaabaa jaaniskas anagu aanu soo maray inaanay soo marin maxaa anaga marka nagu waajiba marka inaynu jiilkaas u istaagno oo anagu meesha aanu soo gaarsiinay oo waalidka iyo dadka naga horeeyay ina soo gaarsiyeen inaynu iyagii gaarsiino oo aanu noqono dadka ugu dhow ee baraarujinaya waxaan ogsoonahay maanta ubadkayaga iyo dadka halkan ku barbaaray in fara badan oo ka mid ah inay gaangis naga noqdeen in badan inay noloshii ka dhaceen in badan inay maanta islaynayaan in badan maanta in laga yaababa inaanay iimaankii rasmiga ahaa ee ruuxiga ahaa ee qofka qiimihiisa uu ku dhisnaa inaanay balahaynba oo islaamka ba dhaqan ahaan ay u haystaan oo ay leeyihiin waalidkayba islaam ahaa dadka marka arintan wax laga waydiinayo oo la leeyahay kulligiin mas'uuliyiin baa tihiin qof kastana wuxuu mas'uulka ka yahay waa la waydiinayaa inaga waay khaasatan waxa maanta ina soo baraarujiyay iyadoo ciladaas ay jirto oo ubadkayay wax badan ka dayacan yihiin arintan soo bartay soo korortay oo ku saabsan la leeyahay ubadkii waxa maanta loo ogol yahay la leeyahay iskuulaadkii haday ku noqdaan in iskuulkii lagu sameyn karayo in la bedelo genderkii iyagu ay lahaayeen macnaha abuurkii ilaahay uu abuuray subxaanahu wa ta'aala oo ama lab ahaa ama dhadig ahaa
waxay ilmuhu xaq u leeyihiin inay iska bedelaan dhaqankaas ku soo korray ayadoo adagsoonta isteedada qaar koodna in macnaha la baas gareeyay isteedada qaar koodna wali arinta ayada laga doodayo arintaas markaa waxa weeye waa arin run ahaantii musiiba ah markii laga hadlay anaga xagga dhaqankayaga diintayada wixii aanu ku soo korray waana arin u baahan inaynu iska wareysano hadaanu nahay waalid iyo hadaynu nahay wax garad hadaynu nahay aqoonyahanno iyo hadaynu nahay siyaasiyiin intaba inaynu wax iska waydiino waxa kale oo muhiim ah inaynu wax iska waydiino dadka anaga na matalaya oo aynu dooranay oo la rabo codkayaga inay ku hadlaan oo aanu meelahaas munaasabka ah oo ay wax nooga iman karaan oo dhibto ay nooga imaanaysa inoo joogana ruuxooda marka aanu dooranayna inaanu hubinno dadkaasu dad annaga represent noo noqon kara oo wakiil naga noqon kara oo codkayaga gudbinaya oo wlaadayadii badbaadinaya inay yihiin ayaduna waa laga maarmaan haddaanse aynu samayna dadka aan dooranayno ku dooranno waa hebel oo waa dhaqaan waa hebel oo waa ila dhashay isku degmaanu ka nimid oo aanan brincibalkiisa waxa u taagan yahay dhaqan ahaan iyo qof ahaan iyo maqal ahaan iyo muuq ahaan aanan tix raacin dee waxa nagu imaanaya qofkaasu dee wuxuu noqonayaa kan dirsana midaan ahayn buu noqonayaa marka waxaanu u baahannay haddaan waalidka nahay iyo haddaanu nahay dadka kaloo macnaha neighborhoodka ah iyo qofkii wax garanaya oo mas-uul ah ama aqoonyahana ama waxgarada intaba inuu ku dadaalo qof kastaaba suu mujtamaciisa u badbaadin lahaa waxaa la yidhi war la qabaahu xiise ma laha waan ogeynay midse ma ogeyn waan ogeynay maxaan ogeyn inaan carriga aan nimid uu yahay carra gaalo niman amerikaanana ay leeyihiin diimo kala duwan ay jiraan mowduucyo kala duwan oo dhaqankeena ka duwan inay jiraan waa ogeyn midkeen moogaa ma jirin waan ogeynay in saddexda xaraf ee baryahanba laysla dhex maraayo ee magaaladan ka jirto waddan kale ka jirto inkasta ay soo xoogaysatay runtii weli waa noo dhimanta allahna naga koriyo gabar soomaaliyeed oo gabar soomaaliyeed guursata runtii jenereeshinkii hore markii uu meesha ka baxo ee jenereeshinka soo socdo ee hadda soo koraayo ay gaaraan waxay gaari doonaan inay ku milmaan dhaqannada iyo diimanka ay leeyihiin dadka waddankan joogo walaalayaal waxaan u baahannaa marka sideen annaga ugu hortegi karnaa dhibaatada LGBTQ waxaan u baahannahay arrintaas iyada waxaan ugu hortegi karnaa midnimo wadatashi iyo xoojinta diimaha midda labaad waxaan ugu hortegi karnaa waxaan nahay qoomiyad ballaaran oo soomaali ah oo community leh sida bakistaanka afghanistaanka iyo qolo walba waxay leeyihiin center community muslim ah maxaa noo diida annaga hal santar oo soomaalidu ay leedahay oon ku midaysanna inaan yeelano dhaqaalaha aan hayno ee xamar guryaha uga dhiseeno iyo caabuud waaqdhulka laga dhisaayo iyo kaalkacyo intaba lacagtaas waxaa looga baahan inaan halkan wax ugu qabanno waxay u baahan yihiin carruurteena inay helaan iskuulaad islaamiga iskuul ah soomaali kaljar lagu baro diinta lagu baro afskooda iyo dhaqankooda lagu baro haddii aan taas helin nin kastoo naga mid ah ee gabar kastoo naga mid ah kama warhayso gabadheeda ee wiilkeeda habeenkii talaafanka ilaa waaga ka baryo uu ku jiro yuu la hadlayaa yuusan la saaxiib yahay ma naqaano maalinta dambe ayaad arki doontaa wiilkaaga oo sarwaalka dabada ka sii dhacaayo oo kule I go my back friend sidaas darteed allaha naga najeeyo ma rabo inaan kusii culuseeyo wax kasta oo na haysto waxaa keenay communitydan annagaasu keenay annaga waxaa jirta maamaha la yidhaaho haddii uu yimaado furuq hadduu yimaado fajo waa faraka dhuuq marka taas idin leeyahay gangis aan ka ordayna drogis aan ka ordayna alcohol aan ka ordayna war maanta maxaa noo soo yeeray subxaana allah waxaan rabaa inaan ku darsado afeef yariisa oo aan rabo inaan la socotaan insha allah afeeftaas oo ah sababta aan xafladan u samaynay ma aha inaan dad gooniya iyo xisbi gooniya aan weerar ku nahay danna kama lihin inaan weerar ku noqonno keliya waxaan rabnaa inaan ogaanno annaka waxaa nagu waajibka ah inaan samayno ilaahay wuxuu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar waxaad tihiin ummad tii ugu khayrka badnayd oo ilaahay uu soo saaro
sababta u tihiinna waa ina macruufka isfaraysan munkar kana iska reebaysan hadii al-amru bil ma'ruf wa an-nahy 'anil munkar personal laga dhigo oo laga dhigo markasta oo macruufka la isfaro munkar kana la iska reebo dad gooniya in la abaarayo hadii laga dhigo xikmadii dhameyd oo ilaahi uu nooga dhigay ummadaha tan ugu khayrka badan ayaa meesha ka baxaysa taas waa rabaa in la socotaan insha Allah waxaan isleeyahay arinta halkan la isugu yimid wadankan aan ku noolnahay horta wax aad u cusub ma aha laakiin waxa mooda anaga hadda inay nagu cusub tahay oo community-giina ay argagax la kulmeen marka waxaan idin sheegayaa wadankan Ilaahay baana keenay anaga waa nimid owlaad baan ugu dhalatay dad baan waligood meel kale arkin wadankan wadankooda u yaqaano waxa marka wax wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadcelinaa oo dalkan American uu ku fiican yahay dal dadko dhan deeqa oo sharciyad fiican ay ka jirto oo dimuqraadiyad ay ka jirto oo diinta Islaamka lagu noolaan karo lagu joogi karo oo dadka diimaha kale haysta ay joogan oo laba guriyo isku dhagan dad qof walba soo rabo u sameyn karo marka sidaas daraadeed sidii ay sheegeen dadkii iga horeeyay qofna uu qasbi kara male waxaanan rabin ilmaheena si aanan jecleyn inaan u korino nalaguma qasbi karo dalkan sharciya ka jira carruurtaadu waa dili kartaayo saadarta ka yeeli kartaayo waxa surta waa marmarka qaar sax ma aha ilmaha in la dilo taa culimadii baa joogtay sax ma aha laakiin ilmaha in la discipline gareeyo oo diinteena islaamka iyo value-geena iyo wixii aan anaga ku dhalanay ku soo kornay oo darajada Ilaahay na siiyo islaamnimada ah inaan adkeeno wax diidaaya ma leh dad aan muslim ahayn ayaan dhaqankan iyo dabeecadan wadaagnaa oo waxa maanta laga hadlay iyagaba aan ogoleyn golayaashii soo istaagayaan way codeynayaan qof hebel anisaan jecel uu rabaa asaga u codeynay dhahayn wax dilay wax haysanayna midna ma leh marka wadankan saas lagu joogaa waan ka feejignaanaynaa insha Allah waalidiinta waxa u sheegaynaa war helaa tala hela information badan inay helaan maaragtay ay systemka la noolaadaan awlaadooda ay maaragtay ay nolosha awlaadooda ay qayb ka yihiin oo ay ka mid tahay awlaadu dhaqankeeda taleefanadeeda dabeecadaheeda saaxiibadeeda inaa ogaato waa fiican tahay arrinkaas marxaladaas ama issuegaas ama dhaqankaas mida anaga jecelnahay ma aha ceebna ma aha America doorashada ka dhacayso waa lagu kala baxaa qof walba qofku wixii aaminsan yahay la wadaayo oo maaragtay dooranaya qof gaarana ceeb kuma aha hadii la dhaho haddaad waxaad jeceshahay kuma dooranayo qofkii aad waxaad jeceshahay kula jecel oo kuu hirgelinayo oo kugu matalayo meelaha shuruucdu taalo ayaa adiguna dooranaysaa taas wax dhib kaba jiro qof shaqsi ah ee dhib in loogu geysto ama asaga lagu maado hadduu asagu aaminay inuu waxaas u ololeyn karana wax dhib aniga uma arko qofkaas asagay u taalaa aynu ishugaan dadkeena dadka inta community-ga leaderka u ah culimada kamid tahay aqoonyahaniinta kamid yihiin in waxaa loo baahan yahay bulshadaas generation-kaas dhalinyarada oo intaas le'eg in la badbaadiyo minority supports minority waxa la yiraahdo oo ah dadka laga badan yahay oo wadankan jooga ama LGBTQ ha ahaadaan ama minority-yaasha kaleba ha ahaadaan waa inay istaageeraan waxa la yiraahdo marka haddaan muslimiin nahay annaku waxa la leeyahay waxa la rabaa inaan taageerno gruubyadaas kala minority-ga dhibaatada waxa weeye waxa la isku taageero iyo waxa la iskaga hor yimaado waa principles ma aha waxa la isku taageeray waxa la iskaga soo horjeesto inay tahay minority-nimo wax ma tarto laakiin adigii wax mabaadi'daadii iyo diintaadii iyo dhaqankaagii ka soo horjeeda kuma taageeri kartid gruub kale iyo dad kale because waa minority in sha Allah ta'ala waxaan isku dayay 5 daqiiqo la siinaa ku soo koobo bishii hadda dhamaatay bisha June yaa waxaa dhacay in macallin iskuulka jooga oo ilmo yar oo muslim ah ku yiri soo ma ogid bishan in loo aqoonsan yahay inay tahay bisha dadka qoomuluudka la yiraahdo oo loo dabaaldegayo maxaa keenay inaad ka maqnaato iskuulka waxaad suuraysataa ilmo 6 sano jira oo karaaska uu ku jiro saa loola hadlayo sidaa darteed baa waxaa lagu yiri haddaad rabto in lagu ogolaado
oo wadankan lagu ogolaado wadanku waa Canada xagan ma aha waa in adiguna aad ka qayb gasho maxaan sidaa u leeyahay waxaan sidaa u leeyahay bulshadeena muslimiinta si guud dhibaatooyin badan baa haysta waxa kamida gun violence ka isdilka waxa kamida maandooriyaha waxa kamida waxyaabo fara badan laakiin fidnada hadda xarkaha goosatay inu soo istaagay meeshan inaan dhowr daqiiqo ka hadlo waa waxa la yiraahdo koow dhaqan xumadan qowmuluudkeed garanaysaan labo mid ku laran oo la yiraahdo dhalin rogga si kale haddaanu idhaah ilmaha in lagu yiraahdo faarax xaliimuu noqon karaa xaliimana faarax bay noqon kartaa ama si kale haddaanu idhaah lab iyo dhadig wax loo dhasho ma aha ee waa wuxuu qofku dooran karo fidnadaas weeye midda ugu weyn hadda ee xadhkaha goosatay waxaan ku raacsanahay walaal sheekh hadra ma aha inaan dhahno yaa khaldan yaa saxan laakiin uma dahan inaan idhaah maxaa inaga khaldan maxaynu sixi karnaa waalidiinta marka laba shay baan u dardaarmayaa mas-uuliyadda ida saaran waxa weeye ilaalin iyo diyaarin ilaalin inaad ubadka ilaaliso oo diintoodaad ku ilaaliso diyaarin inaad u diyaariso inay joogaan waddan ay xuquuq ku leeyihiin waddan laga rabo inay mas-uuliyiin bari ka noqdaan golaha sare waxbarashada ku biiraan sistamka ku biiraan Be proactive ilmahaaga noloshiisa qayb ka noqo la sheekayso sheekaduna ma aha maxaad walaasha u dishay ma aha ma cashayse waxa weeye aabba iskuulka maanta maxaad ku soo aragtay aabba wax diintaadu ay diidaysa ma soo aragtay aabba noloshaada iga waran qur'aankuna wuu ina farayaa labo be protective ilaali ilmahaaga yay la socdaan yay la sheekaysanayaan iphoneka maxay ka daawanayaan xaggee aadaan ilaali qodobka u dambeeya pray for them u ducee saqda dhexe kac gacmaha kor u taag sida nebiyada ilaahay oran jireen ilaahu aniya awlaadeeda ka fogey waxa munkarka ah dheh allah inagu afco hada wallahu aclam wa salli allahuma cala sayidina maxamed wa jazaakum allahu khayr assalaamu calaykum waraxmatullahi waxa weeye ilmuhu markay yar yihiin mas-uul waxa kaa waalidka waalidka xuquuqdiisii oo lagu xadgudbaya weeye lama odhan karo ilmahan lama hadli kartid iskuulkii sidaasa waa laga saaraya waxaa jira iskuulaad kale oo dadka diimaha leh diinta lagu barto ayaa jira kaasu qofka diintaas baranaya ayuu gaar u yahay kan waa mid ay dawladdu kharash ka bixiso dadka oranaya masjidkan waxaa soo gaartay qayladhaan masaajidkan wuxuu u guntan yahay ammaanka inuu ka shaqeeyo inuu dadka ka wacyigeliyo daraagiska inuu gaangiska ka wacyigeliyo inuu dadka gabar ka hadlaysay ingiriiska waxay tiri wiilkaygii masaajidkan baa qalbiga looga bedelo isqarxi masjidkan dadka aan isqarxinayn buu wacyigeliyaa ama masaajidda oo dhan say u badan yihiin dadku daroogada ka wacdgeliya marka waxa weeye hadda masjidkan in uu ka hadlo arrintan waa waxa sharciga ku fadhiya weye waxaan marka dadka wacyigelinaynaa meeshan qof walba waa wacyigashan yahay masaajidka waxaa soo gaartay caruurtii lasoo barbaariyay oo wax la baray oo la leeyahay oo dhaqaalaha la siiyey oo waddankan waa waddan dadka aan abuuskarayn oo dadka soo dhoweeya in lala cararo oo masjidka dadkii ku xirnaa la yidhi reerkii kalena waa guureen kana waa cararaya marka dadka ka cayrinaya ameerika la soo aaday sharcigaas waddanku ma qabo dowladduna ma qabto dad gaarha qaba sidiira ka hadlay annagu barnaamijkaas gaarkaa ka hadli mayno xuquuqdeedan ka hadlayna una hadli mayno soomaaliya adyaantoo dhan baanu hadlayna waxa dadka akhlaaq aan diidanayn dhan baanu hadlayna waxa kani maaha wax dad lagu xumaynayo wax doorasho lagu raadinayo maaha waa qofka shaqsiga xuquuqdiisa xuquuqdii oo wadar ah weeye waxaan iska wacagelinaynaa iskuulkii arrintaa fulinaya caruurteeda anaga waa kala baxayn iskuulkii aan fulinayn waxa aan isku ogeyn oo qaanuunkii iskuulkan u degsanaa wax ka baxsan caruurta laguma samayn karo jaraax meesha waxaa jira jaraaxa dadkaaba la qalayaaba qofkiibaa qalin lagu samaynaya oo qof kale laga dhigayaa hadda waxay gabar wiil yar ulaysay ama ku xanaaqday baaba laga qaadanaye iskuulkan dadkii bedelay waa in maxkamad aan la karnaa waxaan ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala dadow ka ilaaliya jirkiinna iyo caruurtiinna iyo ehelkiinnaba naar oo dhagax lagu shidaayo malaa'igaa joogta meeshaas ilaahay wuxuu yidhaahdana maqlaayo ma caasiyaan ilaahay subxaanahu watacaala tan labaad waxaan rabaa inaan u sheego hooyooyinka horta inaan u mahadceliyo jazaakum allahu khayran waxa dadaalo waddankan hooyo waay baaraka allahu fiikum waxaa waddaanna sii wada ragga haddaan nahay waa la gaabiyey hal sheeki yaraan inii sheegaya ilaa man raxima rambi waana fadhiyaa xaaji xaashi afar sano ama shan sano ka hor gabadheedu waxay dhiganaysay horizon school horizona noo wacay waxay yidhaahdeen elder baa tahay waxaan rabnaa ay dhaheen aabbayaashi markaan u yeerna nin imaanaya male iskoolki ilan gabdhihii iyo wiilkii markii warqadda lasoo siiyo aabbihii ma yaqaanin english ama ma kontaroolaya ilmihii xaanshidii way jeexjeexayaan
حقاً تقني صدن إلي حانشا إيسو ديبين بليف مي حاج حاشو واكا سوافا ديا وحي إرادن واكو بريينا شريفو صدن إلي حذن قعنتن هو قارسي صدن إلي حذي بوا قارسي ما يقاتمد إماجن رمضان إهد وحي نوصمين عشو أفر وحي نوصمين إلا كنتن قفوت لح قفات مد ماشي يا قابي مرك أبياشي يا قابيين هو يوينك وحان ليه وحا ودان وضا إلها إنك هالمية هوايا اللي قلنا لي هاي ودن كان رجعنا وأذينا يا أحبتي في الله أنت أنا والله قش هاي المها إن لسه عنا واي المها إن لسه عنا واي رسولك وأركتين صلى الله عليه وسلم وحوليه كل مرن على دين خليله فانظر ممن تقال سوما ننكست الدين تصاحبك سوليه فيرسي يا صاحب كدغانيسا جنريشن هير يرى الله هذا يا say والله I'm talking to you if you want to be successful in this life be friend with your parents otherwise you will go to jail otherwise you will deviate listen to your parents if you want to go to paradise listen to your parents talk to them tell them everything that happens in school don't hide anything from them ahibati fillah waxaan ku soo qatimaya kulli sheekada waa dheertahay wiilkeen waa idaba taagan yahay ilaahay waxaan ka baryayaa subhanahu wa ta'ala u fiirsada xikmad talyaaniga jirta diinta ka qaateen maxay leeyihiin dimmi kon kifa dimmi kon kivai tidiro kisay ii sheeg saaxibka ana ku sheega qofka tahay marka wax waxa haleeyo dhan adduunyada gabar iyo wiilba marka fiiriso saaxib waay inshallah I'm going to transition to English quickly the reason we're holding this event today is not to attack individuals or to attack certain groups but we are raising awareness about certain ideologies that we do not want in our community it is our right what we see as the right and we do not want to partake in certain things that does not mean we want to harm or we are attacking or we're violent towards anybody nor any groups by any means we believe in spreading this message safely as our deen teaches us or as our religion teaches us inshallah urugaaga waa ina siisa janis oo kugu wareysto oo asaaxib kula noqot hada urugaaga asaaxibtaan waxa helaysa sirtiis waaridka marka waxa looga baahan yahay inay ilmahooda ayaga wareystaan ka warqabaan iskuulada tagaan waxa loo dhigaayay arkaan cid cid qasbaysa malaha waxba cabsi hal isgelinin لكن أنجا أسواردين هان وحنولجا بهاي هاي المهاي جا إن الله سعنه. إسكول هذا سيد الشريف كشجع وارنتيس. ما تجان والدين تصامالي ذا كونفرس عيال كلا غير والله ما تجن أنت بدن. هرت أبوير كيسدا. هاي صاماليات ودار الموضات. ديق الملا سعد معرتين. وماي ديق بو هذا ياشي ذي نقدن. رجع يجي ديق بين نقدن. دار هذا المه هذا هاي ذا أيضا وضات. لكن رقم لها. وأحنا ما هاي ذكر دباتين هاي لكن ريالتي واحد ماشي هلا ها إسكول مركان تبو أبو ماركو دوسا الرحمة أنا جو هاي أنك هاي واجو عمر والبو مركي معلمين تنايران علوم هذا نايرتو مركي نلا تريا قبلها بدن رجع مركا ويدي سو هذا محل ما هو إمام ويسحب كله وسوش قينا أو يا فدي قفنا ما فدينين أنا واشقيا مر أردي وانقضا مر وا ولا عمر وا دلا مر وا شقيا مر وا كريا مر وا ودقة إسكول كواجه ودكسي كواجه أسمع حاودي هذا وح إسكاله أبياش إن أقعدان عرور هذا أو أن لقوه الله إنن هاي ذكرية حديث لك هاي ذكرية إن قط عقدي المه هذا وذا توارد بات هذا عيس المه هنا وح صاحب لغلط يجي تلفون شيطان هذا مغلج جرتك عن تلوجلي إسكول ككريا ماها في النظا قال كأي سحنا يعني تعالى عنق جاجا وحو في السنة موجود وح ولا شيء كسنة كم ورخبتت وح وقها الله يعني موجود سامرك محان أنا جا واردة نقول جب هي إنها هنا فرنا إلما هي جينا نقانه معانك حد جا هنا نقانه كان كون هنا تقانيد أدي جنا هنا معانك كوي قان سكول كنا كوي قان مركز واسورة سنكرتين لكن هدي الله ده هو يدي دالن تاي دالمان تما أدي كروي دونها كود عن ده وح نقانا نقوميد رقمتي حرداً وساقلنا مراكن دردا وانقلنا الماء دل الماء كدلين الماء كسيه دلائن ما الله سعد ملها إلهي دلك أنا هبت بادي أنسكلنا إلهي أنا جهنا بتبادي وقت كو دلك وعلى جارة لكن كده يعني وقت مني واردوا الماء هذا لا ولا نقو لا صاحب لا ماشي أو تغلطك أنا هل كان وحرب هل
وارد إن أقوم مهد عليه وارد كأم مهد علنا ومحمد فارح أرنتان ما أنا مخلين محمد فارح شيكو وحي أهيد وحان لكر مي إلمو لحيتو إنجلا وإسكو هستان والد كيس والد كيد إيو دولد مركا محكمة دلنا عوحافة ديا لبدي والدو إلمهان علي والله يروت ودولتي دعويني المي دولتا هي ستا ويري وكان ستي هي ضو هي ربطا عيني تراهضو المهانو حق لي هي انو اسكبدلو قبر بوي هي هذا انو ويل نوضو اي حق لي ارينا هذا قبل عرطو ضيبي احيد مدة هذا اللي جوغا والد كايجا هابا وشاكي استوى ورايست سيبو حود عين وحن ماشي كي مالين ماشي وحكا خلطمين وهي شاغان ولي بهو يضو يشاغتي المهاس ماشي لغسو غاري اني اهيد اختر ايو جينجرتي اخترت ايو جينجرتي اخترت داسا لصاحبتي المهي وهي غارتي اني وقت بدن لقادتو وهي غارتي اني تراهدو هو يادك بنان كنوغسو اما غارك اغا اسكا قادو اسكا بحسو نوصو لابو سي المهال مسكحدو دلو قديو هورتا قصة تاسي اهيد ma garabay ina waqtiga dheereeyo taas lafteeda aan ku ekaado waxa halkaas ka soo baxaya waalidkaas waxay aamintay dhaqtarkaas inuu dhaqtar fiican yahay oo fanaagsan inay tahay dalkan waxaan iska aaminayaa waa iska soconayaa ma jiraysoo waa inaad dheefoonaan iyo feejignaan iyo taxaddar iyo xuquuqdaadu u taagan tahay yeelato hadii kala meel laado waxba ka qaban karin bay wixii gaarayaan waxaan rabaa inaan dhaho dhowr kelmado ku saabsan marka waalidku muxuu xaq u leeyahay muxuu xuquuqa u leeyahay horta dhamaanteen xuquuq baan leenahay oo diinteena iyo midabkeena iyo dhaqankeena iyo afkeena waxaan noo dhaynaa lagu cunsuriyeynin oo aan lagu dhibaateynin oo lagu takoorin baan xaq u leenahay marka ay timaado iskuulada hadda doodan ugu dambeysa waxay ka taagan tahay hadii ilmihi yiraahdo waxaan rabaa inaan noqdo ama saasan ahay waalidkii ma loo sheegayaa iskuulada qaar baa aaminsan badan looma sheegi karo waalidkii laakiin waxaas wax ka jira malaha waalidku xaq wuxuu u leeyahay ilmahaas korintooda wuxuu xaq u leeyahay ilmahaas waxbarashadooda wuxuu xaq u leeyahay ilmahaas caafimaadkooda inuu hago oo jiheeyo oo sida uu doono ilaa ilmahaas ku caangaarayo ilmahaas loo tarbiyeeyo looga shaqaysiiyo iskuulka waxaad xaq u leedahay inaad tagto waxaad xaq u leedahay fasalka ilmahaaga inaad fariisato ogaato waxa ka socda inaad observe garayso oo aad ogaato tagto ood ka warhaysad xaq u leedahay waxaad xaq u leedahay iskuulkaas wax alla waxa dokumenti ah oo ilmahaaga ku saabsan qoraal walba laga sameeyey caafimaad walba laga sameeyey waraysi walba lagu sameeyey oo qoran in lagu siiyo haddii marka waalidkii uusan wixii ka warhaynin xaqa uu lahaa waxaa imaanaysa in ilmihii iyo waalidkiina kala go'aan ilmihiina afkaar khaldan la geliyo marka xuquuq waa leenahay waxaan rabaa waxaan la qabaa qadre iyo gabdhihii ka hadlay aabayaashu inay ka maqan yihiin iskuulada iyo waxbarashada iyo aqoonta hal waaliduba ma samayn karo ilmaha mas-uuliyadooda iyo waxbarashadooda iyo ilaalintooda ma samayn karo waxaa la rabaa labada waalidba waqtiga intuu doonaha ahaada inay waqti geliyaan waxaynu ku soo koray diinta islaamka waxaynu ku soo barbaaray diinta islaamka waxaan ku soo dhaqanay diinta islaamka dhaqankeenna oo dhan diinta islaamka ku tacalluqa wax diinta islaamka khilaafsan kuma dhaqanno arrintan la sheegayana dadka aynu u nimid bay gaar u tahay baa waxay iyagu sameeyaan oo ku dhaqmaan weeye la yaab ma leh oo waa dhaqankoodii weeye sida aynaan dhaqankeennu la yaab u lahayn baankooduna la yaab u lahayn waxaa nala gudboonu waxa weeye inaan dhaqankooda nalagu dabaqin inaynu dhaqankooda iska ilaalino inaynu dhaqankooda iska waardiyeyno inaynu si fiican u soo jeesano inaynu ilmaheenna ka warqabno waxa la siiyo iyo waxay soo qaataan iyo cidday la saaxiibaan iyo cidda ay la hadlaan in wixii warkii hore war soo dhaaf wixii hore aynu ku jirray waa laga yimid arrintu hadda waxay taagan tahay qaaba qawsayn waxay taagan tahay ilmihii in la yidhaaha ma rabtaa in gabar lagaa dhigo wiilkii gabadhiina la yidhaaha ma rabtaa in wiil lagaa dhigo
هذا يجعل يستوى فكوك يجعل يستوى على قاعدك هيا وارد كي لما سعودان انت بدن وحي قباني وارد كان لغا غريوتا وارد كإسلام كاو أغيهن إنو سنوحا أغلين وحال ربا مركا دو إناد المهاجة وحلوش يجا هيا إناد يجا كهشو وحادو قهل إشاء وحاوي إناد الله صاحبتو إناد سود ويسيتو إناد لشا كيستو إن أدوي دي سو حي سول ككلاس وكل مين إن أدوي دي سو حلو يري إن وحكة سو ما أنت سول كلا جسوا يري أوجاته أدو مركو كوي ما أدو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي هذا لاني نادانى يا مهري رجي هروي بالك وري هذا الك أنت عنو لاين يا غاتي واحد يسوى يقلين إنه وحوي يونين إنه dadal noway qof kasto hadlayna waxa weeye waxa dadka aynu dhalay iyo dadka ay sii dhaleen inaannu xafidno oo aan sidii u xafidmi karaan u xafidmo anuu muddo 22 sanadood ah wadankan joogay muddo 22 sanadood ah wadankan joogay way soo mareen wax kasta way soo mareen waxa weeye ilmaha hadaan iskuulka iyo macallinka iyo meesha ay marayaan aadan la soconin farakuma haysid marka hal la saaxiibay ilmaha hal la soo dhaweeyo beelka liiraa iskuuladana hal la tago waa run weeye muddo badan baaniga soo martay oo ah in de iskuul la iga yeeray inaan dad tagay aan hadana tagi waayay iskuulada waa inaan la soconno aanu raacno arinta waxaan isugu sheegay waxa dad aniga ii dhiman oo hadaan sheegayo in usubaan sheegaya ma jirto hal la dadaalo ilaahayna hal la bariyo إلهي هلا بريو إلهي هلا بريو إلهي هلا بريو لما تصل كور مكان من برحدا نروح ذا بدنا كمين تقول هذا هاي بسمها المساجد كيو بروبرتيا ذا كذا بيا متشين ما لها ما لها هاي كمين تيجي وحنا كل صورة هاي من بروبرتيا عندنا هاد كمين تيجي دكان تمسات كذا بس حتى صوم هذا دو إنك كمين تي هانا نود ولا أنا لو ورينا ما لبضنا قرعسية هنا ساسو كنا لو ورينا ولا عصب oo degdeg ah oo emergency ah oo muddo aan ku saleysan waxaan wax si walaashay khatarba u sheegtay jiray oo community ka jiray oo xaqiiqay ah laakiin waxa cusub waxa weeye arimaha amniga la xariiro in dhalinyarada Soomaalida ahay oo hubsita hanti dhacaya hanti kale ku dhacaya qaar kood la dilayo ciidamada amniga ay dilayaan oo mid iyo laba iyo saddex iyo afar aan ahayn joogta inay jirto iskaashiga socda oo culimadu ay hormoodka ka tahayna aad baan u bogaadinayaa gaar ahaan masajidka raxma walaalkeen imaam mustafa iyo culimada dhalinyarada allah subhanahu wa ta'ala ajir ihsaana ka siiyo arinkan minority-ga iyo laga hadlay taariikhda hadda dib u eegtaan markii khilaafadu joogtay boqol sano kadib waxaan aan dhammayn nabi muxammed sallallahu alayhi wasallam gadaashiis مسلم كو وحي حكومين وحي هاي the largest empire ever الدون كو وحكي حلقاس كنت تدعو بقول إيو صدو مديدي تدعو بقول إيو لبات مديدي مكيها in fact majority أي معمول إيه إن دكاس مسلم كا بقول كي بلحظن كريستان بي هاي ملكي أي سنترال إيجي إيه إنديا إيه ماشان هدا أفغانستان لإرادة أي تغان وحاوى وحا ذاتك كلو حتى ديما هكلا هايستي حقيقة إن عم عيدنا لغوقس بكرين هل كان إنه جوغن أو لكم دينكم أو دي واضحة سيدي والي غوري إيكا هلين إن عيدين تيدا إيو لقن كيدا إيو هدي هدي يعني كفر قلن كرين أنا هاي سنو حرمو وهاي سنو أو داد إلكتر أوفيشاليسة هو سومالدو أي دورتي إيو dadkii halkan ku dhashay ee ubad kala sii dhaleen walaac degdeg ah oo laga baqo oo lagu dareemo minority-nimo horta ma jirto waxaan aad u bogaadin inaad iskaashigan uu socdo walaalaha is-abaabulay culimadu hormood ka tahayna in aad loo gacan loo siiyo oo loo taageero ayaan aad u bogaadinayaa oo taakiidinayaa sida hadda cabdikheyr soofoq uu ka hadlay waddankan waa waddan diino badan ka jiraan xorriyadna ay ka jirto laakiin dadaalka annaga nala kaga baahan yahay
سيدي هرايبا وبروفيسور جبريل يا يوشيغان إن قفكو وسكولا تاغو إن بريسكريشن كيو وحي يالك لوصا قريو هم وجيدو دي وحدي ولصعدو معلمين تو وصلو وحي الما حقو كوساب سان هرتو واساس أنا قاعد دال لك قبا هي هذه سكول كاس حتى معلمين هم يوحكتشيران قفكو كبد دلن كرا قفكو الميسة إن حرب وي هي إن وناس ودون تو بدشو een tan kale oo nabadgelyada iyo waxaas laga hadlayna waxa weeye ee waqtigi waa isbedelay wadankii waa ku soo badanay ilmo Soomaaliye oo qoryaysta oo dadkii laaynaayo wax dhacay arkaysa een iskooladii waxaas laga sheegaya marka anagu dadaal horta arinkan waa federal mareekan dhana waa laga dhigaya sida ogtihiin marka daan naare Columbus maxaan la gudboon dadkii waxaan u kala baxnay laba qayb qayb caruurtooda way wateen oo Afrika iyo Asia geysteen oo awoodeen qaybteena kala joogno maxaan sameynaa aniga waxa la taa fikirkayga gaaban saddex arin inaan sameyno koow ganacsatadeena iyo dhamaan community geena inaan dhisano iskuulo aan anagu leenahay community ga Texas ee Pakistaniinta iyo Carabta iskuulo dhisteen annaga maxaa inoo diiday inaan ganacsatadeena shariifna waa ka dhawaajiyay inaan isku nimaano iyo community geenaan iskuulo aan leenahay dhisano masjid raxma waa dhisi kara community masajidada kala dhan waa dhisi karaan aan dhisano iskuulo aan leenahay caruurtana saa un baasano midaas waa mid koowaad tan labaad hadaan u nahay waalidiin waa inaan booqanaa iskuuladeena waa inaan la xisaabtanaa iskuul booradeena macallimiinta siyaasiyiinta dadkan dooraneyno eeno imaanaya codkeena aan ku bixineyno hadaana ka qayb gelin shirar ka dhacaya iskuulkeena waxaan uqulo qasbayaa wiilasheena iyo gabdhaheena in loo dhigo waxyaalaha anagu raali ka ahayn waalidiin caruurtiina la xisaabtamo hooyo iyo aabo kulligeen maalin walba waxa la soo baro buugaagta aan fatashino aan weydiino waxa la soo baro iskuuladan aan tagno tan saddexaad aan ku soo gabagabeynayo kumunitigeena waxaa ku qiyaasnaa 700,000 waanu kala daasanahay waanu kala aanaa ilaa 8 masaajid ilaa 9 masaajid oo Soomaali leedahay ayaa leenahay kulligeen waxaa haboon tafaraariiq inagu dhex jiro inaan meel iska dhigno ama aqwaan ahaw ama suufi ahaw masaajidada dhammaan inay wada shaqeeyaan in aan ka hortagno waxbarashada xun ee caruurteena baranayaan kumunitigeena dhammaan aanu isku imaano aan ka wada shaqeeyna saan iskaga celin laheen caruurteen u badbaadsan laheen si mustaqbal wanaagsan u helaan waxaan ku soo afmeerayaa aabo iyo hooyo wiilkaaga Faarax oo subaxdii iskuulka u dirtay asoo xaliima ayuu kugu soo laaban ha ka shaleyn hooyo gabadhaada Xaliimo oo saaka iskuulka u dirtay asoo Faarax ayuu kugu soo laabanin hana ka shaleyn hadda hooyo iyo aabo badbaadsada caruurtiina wax kasta oo la rabo in la sharci geliyo marka hore waxaa lagu bilaabaa normalizing step la yiraahdo oo ah wixii in laga dhigo wax caadi ah wax normal ah awal dhibaatada soomaalida haysatay dhibaato waxa ahayd ilmihii laga dhaqan celin karay waxa ahayd soomaaliya loo diri karay dhaqan celisa lagu samayn karay hadduu xabsi galo hadday wax kala dhacaan hadduu daroogo barto rehab uu aadi karay waxbuu samayn karay dhibaatada maanta jirta rehab lagama aadi karo soomaaliya iyo dhaqan celis cunugii waxna uma tarahayaan marka the only thing aan qaban karno waa prevention alwiqayatu khayru min alilaaj prevention is better than cure waxa ugu fiican oo aad samayn kartid maantay waa inaad balaarugsan tahay waalidow waa inaad ka warhaysaa caruurtaada waa inaad ogtahay dhibaatadan maanta hadday ku dhacdo midaa ka dhaqan celin kartid ma aha midaa soomaaliya ugu diri kartid ma aha cuquba ilaahay wuxuu ku mutaysanayo waaye miduuna ka soo noqonaynin waaye marka insha allah I will quickly summarize in English insha allah I want to thank everybody that came here today our event was to raise awareness and to educate the parents about the danger of some of the ideologies that are being spread in our community in that we do not support these ideologies we are not attacking anybody we are not attacking any groups we are simply stating that we are against these ideologies insha allah awalan ilahi banu mahad alayna allah halka nagu soo kulmayay
danaha aan isugu nimaadnay waa inaan ka wada tashanaa aayahanaga adduunyo iyo midanada aakhira labadaba waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa dhammaan waalidiinta walaalaha ka soo qayb galay munaasabadan aan ku wada tashanayno ama aan isku wacyigelinayno oo ah inaan macnaha awlaada ilaahay u nasiiyay subxaanahu wa tacaala awlaadanadii ah inaan u tashanno macnaha anagu aan isu wacyigelinno waalidiinta weliba khaasatan marka waan idinkaga mahadcelinaynaa qaabeerlitaanka iyo macnaha inaadna aqbasheen oo aad ka soo qayb gasheen munaasabadan aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa dee nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka aanan dadka ku shukrinin ilaahay kuma shukriyo markana ashkurukum katiiran aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa anigu waxaan u istaagay oo keliya inaan idinkaga mahadceliyo imaanshihiinaan dhammaan in alliya inta ka qayb qaadatay abaabulkeeda iyo in alliya inta imaatay iyo in alliya inta kelimaadka ka soo jeeday si wanaagsan oo wacyigelinta ah iyo in alliya inta dhegaysanaysa dhammaanba waxaan leeyahay jazaakum ullaahu khayran ilaahay khayr badan ha idinku abaalmariyo waa mahadsantihiin allah idin barakeeyo sida wanaagsan waana mar la arko waxaan isku dardaarmaynaa inaan wanaagga iyo khayrkan isku kaalmaysanna maxaa yeele ummadaanaba waxay batahayba ummadaha ummadda ugu khayrka badanba lianna kuntum khayra umma ukhrijat linnaas تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر النجم مسلمين تأسيدا كوبنا إيسان بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا واحد كنت فكرة ده عن ربنا أن واردين تسمع ليه ملك سيد شوغان كنا قربها عن هلك وجود بيو أنا وارد أدان نهاي أنا أتذكر وين أسمع دبتو ذنب المهنة كسر وجهن وحن كلها هاي وكل ترينا يا لمبروان المها وين أدبرت الدين تإسلامك والوقت وقرنا أيو أد معلن يقان أو هاير قريسد لمبر تو إن المها على ساحبتد لمبر تري معلمين تسكول كأودا أودا إيش معلن كست إن أدبرتد لمبر فور المها على مال إلهي كانوا إن هم واقع يو جلاس واجد الصوصين أيو إن الله سعتان والدين تملك سوتشو تودا ما أنت وإن سلامنا حفلات عيد كس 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 قبتين أدوم مهسنتين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رنحانتي آد يا آد يا آد وانا كل علينا يا آد يا آد بانو قمها علينا إنا مساجد كالرحمة يا معمول كي سبا هاوشانا ما انت سوغة بان قابيين وان آمن سنة هاي إن نظن لينا وحكا بدالة يسو وعي قبل شدانا لكن سيدو كلاو نغن كرت فرصد أي مساجد دادا كلا يو قوباها كلا عبادادو انتوا أي كغدا ينكران مدلا بادو حانا من سنة هاي هاوشاني مالو عانا إنو مهيمي هاي حلقة حد اللي شوغانا حلقة قحبون إلا قحلنا إني سنشرنين وحان فيلا يا دوفان تاني إلهي بان نور تكرو شينينا إنو نقبت باديو لكن والاقا مارمان إنان أوبت كيغا كلا حدلنو وحيابها كوهار يا ريسان أي أدكتا هاي إنا يستفضل دوغو قدبان وحانا من سنة هاي إن بلشاء هان لوغو قد بكرو وايسان كيلي قد أوبت كوايسان كي قد بكرين سيدو كلا وحانا من سنة هاي إنا نو درينو دالكا نو كنا لناي حربا نو كنا هاي وحان نو حرو ناي إنا دين تيادا سيديا نو رمنا إنا نو قدغنو دين تي إسلام كنا وحا لما هديسا إنا ديمها كلاوغا دوانتا إنا يتحاي حبن الله كا قفكا إسلام كا ديمها كلاو حالاقا يابا قفكا إنا إسان الله شيسا سامين بدن كويالا لكن دين تي إسلام كا وحاي سامين كلا داي وبغول كيبا بغول أي ساميسا قفكا إسلام كا نو شيسا الرماحان هذا صو عزبونا دي ووح نصيب درع إنا رناحانتي بلشدنا إن بدن وكمي دا إسان حوغال واحين waxaan u jecelnahay insha Allah kulamada noocaan oo kale tana inaannu joogteyno qaabka ugu wanaagsan oo uga badbaadi karnana waa inaannu wada jir gacmo wada jir bay wax ku gooyaan aanu hawshan iyada uga qayb qaadan aad baad idin salaam aleikum bismillaahir rahmaanir rahiim salaam aleikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maanta waxa isku imaanay masajid al rahma oo ku yaalo xaafadda la dhaw capital park ha way gelin aan saawul hadalno waxaan hadda nagu socdo oo soomaalidu ku dhax socdo iyo diinta islaamka ku dhax socdo marka hal fariin arabitaan ii sheego dadkan ajendadooda maxaa waaye ciyaalkeena intay u soo jeesteen because waxaan saan u leeyahay laba nin iyo laba naag hadday isku tagaan owlaad ma dhali karaan marka maxay rabaan future-ka ciyaalkeena intay waxaan sii wadaan that's the whole point ciyaalku u target gareeyaan ee laabeeriyaasha ee iskuullada ee u aadaan xoog taas ciyaalku u saaraan because laba nin iyo laba naag isku tageen owlaad ma dhaleyso ajendadoodana ma sii soconayso marka insha allah hadalkii taasaa kusoo gabaynayaa
solution keenan oo Columbus saay waxaan ugu fakarno maxaa waa inta Islamic school wada furano hada Christian ka way qabaan iskuulo Jewish ka way qabaan iskuulo marka solution keenan maxaa waa inta lacag isku aruursano oo iskuulo furano because waxaan haddu bilaaday man istaagaa waxaan aan u mahadcelinaynaa Masjidul Rahma oo maanta xafladan soo qaban qaabiyay noo sameeyay community-ga Soomaalida isugu keenay halkan ilaa mahadis loogana hadlayay sida ilmahaana u abaabin lahayn oo aan wadada toosan aan u gelin lahayn oo u dhaqi lahayn diintooda iyo dhaqankooda aan u waafajin lahayn aad baan ugu mahadcelinaynaa wax fiican baa ka soo baxay waxaan ku dari lahaa tala ah dad ganacsato badan ayaa nagu jirto ganacsatayaal ayaa maartay inta Soomaalida ay u badan yihiin in aan xoog saarno in aan yeelano iskuulaad noo gooni ah oo private ah private schools oo islaamig ah ayadoo waliba la heli karo dawladda laga heli karo wasaaradda waxbarashada inay forjarka ay ka bixiyaan ayaga iskuulaad islaamig ah gobolada nagu dhagan like Indiana oo kale oo ahay laftirkeeda Toledo iskuulaad islaamig ah ka jiro waxaana bixiya dawladda mana lagu qasbi karo marka waxaan kula talin lahaa in Soomaalida ay arintaas ay dhirigeliyaan mid kale waxaa jira iskuulaad oo dad Soomaali ah leeyihiin sida only school ee Soomaalida leedahay hadda aan ognahay waa focus learning academy in ilmuhooda dadka Soomaalida ay geystaan iskuulaadka dad Soomaali ah leeyihiin ayna la xisaabtami karaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waxa Cabdi Bashiir waxaan rabaa awalan inaan mahadceliyo oo haya Somali TV oo maanta noo xiriirinaya barnaamijkan quruxda badan sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo masajidka Al-Rahma oo isku dubiriday kulankan aad iyo aad u qiimaha badan oo lagu baraarujinayo waalidiinta Soomaaliyeed iyo bulshadooyinka Soomaaliyeed lagu baraarujinayo ama taqaan ifkaar khaldan oo waayahan ama gurracan oo lagu faafinayay bulshada Soomaaliyeed taasoo la xiriirta waxa loo yaqaan gender identification ama social identity midaas oo hadaan soo qeexo ama ma taqaan ku taagsado ah inuu dhadigii lab iska dhigi karo labtii inuu iska dhigi karo taqaan dhadig taasoo runtii ah ma taqaan afkaar khaldan oo ay dadka ka riixayaan qoomka loo yaqaan LGBTQ ama qoomoladinta saas aan hadaan la hayo ma aha dagaal ku wadna qoomkaas ama waxay aaminsan yihiin waan ognahay hadaan muslimiin nahay waxay diintanada ay ka tirtaas iyo xadiidta waa shay khaldan uu yahay laakiin anaku waxaan rabnaa waxa la soo dhexgalay bulshadeena inaan ka wacyi gelino aan runtii taas kaliya aan ma taqaan la beegsano hadalkanaga iyo ma taqaan munaasabadan aadka aad u qiimaha badan sidoo kale waxa muhiim ah goobaha waxbarashada carruurta ku baranayaan oo lagu faafinayo ma taqaan waxyaalahan ama albaabada u ah inaan ma taqaan waalidiinta ay runtii ma taqaan ay daba galaan ay la xisaabtamaan iskuulladaas ayna ogaadaan waxyaalaha xuquuqda u leeyihiin bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxaan mahadcelinayaa Ohio Somali TV Rashid Deeqsoona iyo ninka mararka shaqaalka Cabdikaafa mahadcelinayaa waxaan joognaa masaajidka Raxma ayaa maanta noo qabanay xaflad munaasabad loogu talagalay in lagu baraarujiyo waalidiinta Soomaalida oo Columbus ku nool waxaa laga baraarujinayaa caqabado dhowr ah hadda adduunka soo siyaaday caqabada ugu weyn ummadda Soomaalida waxaa weyn waa caqabadan qoysaysa qoomuludka iyo hawlaha dhaqanmadooda marka dadka maanta waxaa laga hadlayaa caqabadan see loo suuliyaa dadka qoomuludka iyo qoloyinkan la taageersan qoloyin lacag badan wata weeye oo maal badan wata oo marka awood tiro badan la weeye marka waxyaabaha ugu badan ee sameynaya waxaa weeye ayaga cadow ku yihiin kow cadowgooda koobaad waa goobaha diimaha waxaa la rabaa in dadka la gaarsiiyo in meesha laga saaro haddana waxaa xoog u yeelay oo dhaqan qoomuludka xoog u yeelay kow waxaa ka ah diintii masiixiga wadan gaalo kristaan u ahaaye ayaa meesha ka baxday mar kasta oo diintu meesha ka baxdana maxaa dhaca dhaqamada fuuxis soo bataan diintu waxaa marka hadda magaalada Columbus 20 dhulkan iska badan ayaa la xiray waxaa loo xirayaa dadka dhalinyarada ayaa diinta ka baxay oo naceen marka muhiimadu waxa weeye diinta meesha laga saaro hadii laga saari waan waxaa la rabaa mataqaana waxaa la rabaa in la abuurto environment ama masaajid ayaga ama kaniisado ayaga ay mataqaana maamushaan sare ba ka yeelaan imaam beena qorshaha ugu weyn waxa weeye waxaa la rabaa in the next futures qorshahooda ugu weyn waxa weeye inay sameystaan LGBTQ friendly masaajid أعوذ بالله أنا قبته سبحان الله هل كان حيالو تعدى دقالك وفوق يهي أنت هي قد يهي سبحان الله وحان مركة وادم هذا لنا يا وهاي سبحان تي في مركة وادم وحان هذا لنا يا كوميونيتي الرحمة المسجد وسكحل ساري إن مانت بلشاد الصوماليات وسوق كينو يا كولومبس مساجد الرحمة باكن كيسة باهيدا الكوباد والمشان لسكوميد وحايا هيد إن أوت كالصوماليات تشوغو ودن كان وحلقة قبتو إني سنكون بالمن kuna halaabin dhaqanka xun oo hadda ku soo kordhay gobolka
قوم قوم اللوت كائن مارت اللي جهرت به دان سومالينا قوم اللوت كهان جهرت كرنا مركهور إنا أنا قلت شنو إنا وحقب سنو جارة إنا يلنا سكول جارة إنا يلنا سكول أنا وإلمان نجا كوعان كرنا كنترول كرنا كوعان كرنا هذا نتاعنا سمينين وحن كقوان كرنا ملاها كوميتي هذا وحن كقوان كرنا ملاها نديال الكورونا يعني سكول هذا هذا شيلو وحن كقوان كرنا ما نديال الكورونا يعني سكول هذا قالا وحكيه عن كوبد بعد كرنا إن سمين سنو سكول أنا جو أنلين ناي كنترولن كرنا معلمي تودانا جو أنجي سنو سمالي وده معلمي نا بودو أنا وقبا أن إن أجنبي هو أنا جا إلما أنا جا بدله أو أما عاو قبرنا هذا مركي ما أنت يدو قبرنا أنا قتكتي عاو إنه ويل كسو يتوان أنا كسمين كريم معلمين أنا وانلا ناين أيوة نوبران إلما أنا جا إلا هير شام هذا وانا يسنا وانا هلي كرنا إلما أنا مركا أنا جا أرين تاسين أنا سمين سنة يان أدي يا بقادين يا الرحمة مصر أن طابك في عن بيك هاللين وأو بهنين طابك أنا وح بدن وحلو بهنا بدن أحد and schoolyash melkste walidinta all across america qualified gareen with this topic and walidinta safaan bay u taqaltumayaan in oo safaan loo sameeyo waaye also we need all the somali members leaders you know a lot of events khabtan oo event ka hadan maanta sameeyaan mid ka badan inoo sameeyaan hal maanta mid topic aan ma aha maanta mid hal mar la sheego oo iska tagmo aho inoo markas laga hadlo waaye een masajiska laga hadlo een ade event laga hadlaayo event uu kala fiican waa event kan ardayda loo baahan yahay een wax kasta oo caruurta ku saabsan waxaana hada mid kan u fiican cause caruurteena in alaalino waxa ku alaalineen maxaa way awareness una u sameeyno ada awareness u sameeynin een waxna maxaa isku noqonayna dadka oo hadhow regret sameeynaayaan waalidintii waalidinka sana maxay dhahayaan ani caruurteed way fiican yihiin caruurta aday ku fiican yihiin community-geedu mu fiicno community-kood waa inaa fiirisid surrounding-kood waa inaa fiirisid caruurta maxaa fiirisa community-kood aday fiicneen caruurtaada way halaawayaan shakina ma ku jiro iska also bari waalidinta school-kana ilmahaaga iskuulaasha wax ma bari karaan wadaa idinka ogen iskuulka aada maxaa jiro parent bill of rights ajiro oo ka hadleyso parentiga right ka siineysto iskuulka wax laga hadlaayo waalidinta iskuulka wax ilmaha lagu baraa inoo waalidinta ogaadaan waalidinta waxa inoo fiiriyaan waay hadaa garaneyna ma arkino waxaasna Soomaali leaders masajidash imada maxaa ku dhahdeen translation no sameeya waan la caawinayaa translation waan isameeyna no imada ina jacayl u muujino hoono mahadcelino dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyeen horumar u garno waa fududahay adigoo isticmaalaya world remit waxa si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa wadankii diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar waxaan lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga waa fududahay Soomaa ما ترتيرو أبالكا تسمى دي ولا قال